oo ogta oo wax ka wax ma qariye Muqdisho laba maamul oo kala adag isku hayso laba maamul oo adag baa isku hayso qaarkood waxay is leeyihiin war labada qolo amuu hadalkaaga dhaca oo lagu dhibaataya shib u yaalaan qaarkood maanta haddaan idhaahdo kursigaygii miiskaygan kugu marti qaada ummada la hadal lama hadli karaan ma rabaa wuxuu aaminsan yahay man sakata najaa ruuxi aamuso afkiisa qabsada aa badbaaday culimmada dagaal lagama dhacaya laakiin inay hooshooda gutaan waddankan ay hogaamiyaan ay naqdaan dadka talada loo soo doonto masiirka ummadda xoolaha ummadda sharafta ummadda iyaga mas-uulka ilaahay baan u dhiibay nabiga sallallahu alayhi wasallam uu u dhiibay maxaa yeelay quraanka allah jalla wa ala mu'miniinta markuu amaanay alla wuxuu yidhi ruux walbo idinka niigamida agtiida daraja u taal markaasuu alla wuxuu yidhi kuwa idinka niigamida oo cilmiga leh waxay nii dheer yihiin darajaad bay nii leeyihiin qaala alxasanu albasri taabiciinta waaweyneed buu ka mid ahaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi lowla alculamaau la saara annaasu mitla albahaa'im dadkan dadka ducaada ama mashaa'iqda la-aantood xoolahood kaley naqalahayeen maxaa yeele culummadu sida neefka markii la rabo in la bireeyo ama wanqal ha noqdo ama udxiyo ha noqdo ama marti ha loo qalo ama baahi kale ha loo qasho xoolaha inta loo qalo karo neefku waxyaabaha lagu qalayo waa naftu birtu waa inay laf ay leedahay af waa inay leedahay wax jari karto sida neefka loogu raaxeeyo culummadu markaa qalbiga bani aadamka ayay soofeeyaan waa soofihii la rabay inuu qalbiga bani aadamka ku dhaco fariintii nabi maxamed sal alay slam ilaahay uu wakiishay wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas hooshii nabigu sal alay slam waxay ahayd keliya inuu qur-aanka sharxo qur-aankan ummadda u caddeeyo booskiisii marka maanta iyagaa galay nebi dambena ilaahay ma soo bixinayo ma imaanayo booskii marka iyagaa ku jiro waxaa marka ulajeedidadu tahay hadafkoodii aan caddayn marka saddexay u qaybsameen kuwo filla soomaaliya qofkii tagaba maamulkii tagaba raali geliya waa wax qarit lama rabo moogta rida annaas gaayatun laa tutrak culimmadayna saasay dhihi jireen waxyaabaa afkooda ka qornay waa yool aan la gaarin bini aadamka in la raali geliyo filla soomaaliya qoladii tagta ay moogta adduunya gacanta ku dhigeen dabkiya u shidan in la raali geliyo qolaa ku tagtay oo la yaqaano macruufa aqoontaadu hadday naqato haa cunaane adoo fakriya dhimahe wax la soo ogaado waaye laakiin aqoontaadu hadday naqato siday ilaahay u raali geliyaa diintaana siday u daryeelaa adigoo sharfana waa dhiman adigoo dhergana waa dhiman maxaa ile adduunyada ilaahay maamula gacantaada ilaahay isagaa gelinaya waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa ilaahay ruuxii ka baqa alla wuxuu leeyahay taladiisa anigaa sahlaaya ummaddu inta kusoo doonataa lagu leeyahay sheekh wax kale iska daaye hadiyad baan gabar ahaan kugu wadnaa way dhacdaa waa war xaqiiqa ya anigoo hebel hebela waxaan go-aansaday inaan gabadhayda ku siiyo way dhacdaa xataa gabdhaayo hebela shiiqii gabarow gaadgaad ku hayay gabadhii naqanaysaaba ya miduu qalbiga ku hayay oo uu isdhahay alaleh amay duruuftu kuu diidaa gabadhaa waa gabar shidan 10,000 oo dollar ama 9,000 oo dollar amay kula aadaa aa ilaahay fadhigiisa ugu keenaya wayna dhacday in badanay dhacday idan markaa adduunyada ilaahay gacantiisa ku jirtaa qolada labaad Muqdisho kuwa aniga aan hiigsanayo oo ayga cilmi badan oo cilmiga mar hore way dilqeyn cilmiga inta ka batay way dilqeyn oo hadday hadlaan isdhahaya oo ogta wax ma qariye Muqdisho laba maamul oo kala adaga isku hayso laba maamul oo adag baa isku hayso qaarkood waxay is leeyihiin war labada qolo amuu hadalkaaga dhaca oo lagu dhibaataya shib u yaalaan qaarkood maanta haddaan idhaahdo kursigaygii miiskaygan kugu marti qaada ummadda la hadal lama hadli karaan ma rabaa wuxuu aaminsan yahay man sakata najaa ruuxi aamuso afkiisa qabsada aa badbaaday qolada saddexaad dadka xoolahoodana way u nabadgeliyeen jeebkooda waxba kama rabaan waxaa ka maqan inay ilaahay raali geliyaan laakiin majaha la haystaa majaha caanimuu doonaa dadkoo masaajidka ka soocaya soomaali dhaqanay leedahay hal qof oo masjidka aniga fadhiga ii ah laga caaya haddii la haayo baraha bulshada inta la gala ha la keeno maalin cad baan raaligelin ka bixinaya laba haayo
عيم محلو يقانا أدر جرك إلهي كسي أسترو يا لبدا أن صاد أد بناه سقرصو إيه القودعن دبدا أد لوحي سأدر أسترو معي بالله أركا إن الله